بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. waxaan maanta halkan shirkan jaraa'id ugu qabtay inaan dhowr qodob isdul taago bulshada reer Somalilandna waxoogaa u iftiimiyo. maanta halkan waxa weeyaan waa hambaliyooyin isa saaran. waxaan marka hore hambaliyeynayaa oo si kal iyo laabo hambaliyeynayaa go-aankii maanta ka soo baxay guddida diiwaangelinta xusbiyada ee uu guddoomiyaha u yahay in ciyaale. waxaan leeyahay go-aanka geesinimada leh ee maanta loogu garnaqay labadii garab ee xusbiga oo codisku hayay oo maanta meel bannaan gartooda lagu naqay. waxaan leeyahay inaad u helisaan cadaaladda, inaad u helisaan xaqa, waa wax waajib ah oo idin saaran, waana idinku hambalyeynaya. maanta waxaan leeyahay waxa mujtamaca reer Somaliland yar iyo weyn madax iyo mijabo u hanqaltaagayeen amba u dhegtaagayeen warka ka soo baxaya halkaas. warkaasoo maanta ka farxiyay ummadoo dhan. annagu haddaan nahay madax dhaqameedna waanu soo dhaweynay, weliba anigu gaar ahaan Suldaan Saxardiid waan soo dhaweeyey go-aankaas, waan ku hambalyeynayaa. waxaan leeyahay inta dhimanna hala dhamaystiro. waana maanta tallaabo hore loogu qaaday dhanka wanaagsan, waa tallaabo loo qaaday dhanka cadaaladda, waa tallaabo loo qaaday dhanka horumarka. oo Soomaalidu wax ku maamulada rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaac. maanta Somaliland heel baad u noqoteen. waxaan leeyahay labada garab ee dacwadda isku hayay aqbala natiijada ka soo baxday halkaas, waayo Soomaaliya ku maamulada gardid waa alla diid. waxaan leeyahay aqbala, soo dhaweeya, ku camal fala, shirweynahana fuliya, waayo xusbiga oo cud waa hanti qaran ummadda ka dhaxaysa. marka hadduu hanti qaran yahay xusbigu, waajib baa inaga wada saaran madax iyo mijaba. marka waxaan leeyahay hambal iyo mar labaad waa soo dhaweynayaa go-aanka halkaa maanta lagaga dhawaaqay. waana go-aan taariikhiya, waana go-aan geli doona taariikhda Somaliland. halka haddaan kaga gudbo, intaa kaga gudbo, waxaa mar labaad aan kan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamuud Siiraanyo degmooyinkii cusbaa ee uu magacaabay. degmooyinkii cusbaa ee magacaabay waan soo dhaweynaynaa, si kaliya laabana soo dhaweynaynaa. weliba degmooyinkii loo magacaabay gobolka Muruujeex sida Balley Mataan, waxaan leenahay Balley Mataan waa degmo u soo kordhay beesha, waa degmo u soo kordhay deegaanka, waa degmo u soo kordhay Somaliland. markaa madaxweyne waxaan leenahay waan kugu soo dhaweynaynaa degmooyinkii aad magacaawday dhammaantood, gaar ahaan Balley Mataan. Balley Mataan oo ah deegaankan ka soo jeedo u ahayna suldaanka kana mida deegaanka koonfurta soo Hargeysa. waxaan leeyahay madaxweyne waxa lagaaga fadhiyaa degmooyin kale oo badan baa lagaaga fadhiyaa oo deegaanka bariga Hargeysa iyo koonfurta u baahan yihiin. waa dal baaxad leh, waa dhul baaxad leh aad u ballaaran. inaad kusoo kordhisay Balley Mataan waa wax loo fadhiyo wanaagsan. laakiin madaxweyne waxaan ku leeyahay bal hoos u eeg degmooyin kale qaadi kartaa deegaankaasi qaadi karaa oo fara badan, beeshuna ay u baahan tahay. marka waxaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa maanta aan hadalkay kusoo gabagabeynayaa baaq nabadana u dirayaa dadka isku haya deegaanka Awrbogeys ee shirka lagu soo xidhay. shirkaana waxaan leeyahay waan hambalyeynayaa nabadda la qaatay, go'aamada geesinimada la qaatayna waan hambalyeynayaa. arrintan natiijada laga gaadhay Awrbogeysna waan hambalyeynayaa. dowladdana waxaan leeyahay fuli heshiishada aad la gashid beelaha iyo shirarka. waxaan leeyahay midho dhal buu noqon doonaa. meelaha kale xasaasiga ka taagan sida Buuhoodle, bariga Sanaag na waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda ha lagu soo dabaalo dalka. Somaliland ma kala maaranto, waa uliya diirkeed. marka waxaan leeyahay wax inaga dhintay intii naga dhimatay nagu filan, wax khasaare nagu dhacay intii nagu dhacday nagu filan. maanta waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo, ha lagu soo dabaalo. beelaha wax tabanayna waxaan leeyahay miiska wada hadalka insha Allah waynu ku hadli doonaa. meel kastaba tabasho waa taallaa. waxaan kaga baxayaa hadalkaygii Somaliland guul iyo gobonimo baan rajaynaya dhammaantiin. wa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.